gudoomiyaha gobolka Gedo oo ka mid ah gobolada Soomaaliya Ahmed Buule Gareed oo gaaray degmada Luuq ee gobolkaasi ayaa sheegay in degmada Garbahaare ee ka mid ah meelaha doorashooyinka ay ka dhacayso aysan ka jirin wax dhibaato ah. Taliyaha ciidamada Niza Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aadan Bakal afayaanka gobolka gudoomiyaha degmada Luuq gudoomiyaha deegaanka iyo mas'uuliyiin kale ayaa qayb ka ah waftiga. Ahmed Buule Gareed gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in doorashada baarlamaanka Soomaaliya si nabad ah ugu dhici doonto gobolka Gedo gaar ahaan magaalada Garbahaare dadka dhibaatada ka sheegayna ay ka digtoonaadaan. Dhinaca kale gudoomiyaha ayaa sheegay in cid walba oo doonaysa inay ka qayb gasho doorashada ay ku soo dhaweynayaan waxa uuna baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Inaysan Garbahaare wax dhibaa ka jirin magaalo nabadeedna ay tahay nabadna ay tahay ayna diyaar u yihiin shacabka gobolka Gedo ku nool iyo magaalada Garbahaare inay soo dhaweeyaan cid kasta oo musharax oo doonaysa inay ka qayb gasho tartanka baarlamaanka. Way u furan tahay cid kasta imaan karto ergada, cid kasta imaan karto, cid kasta oo doonaysa inay kuraastaas qaadato diyaar bayna u nahay. Waana soo dhaweynaynaa shacabkana gacmo furan buu ku soo dhaweynhayaa. Waxaan rabnaa marka beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo danaynaysa gobolka Gedo inaan u sheegno magaaladaas aan u helnay in aan doorashadanada ku samaysanno inay nabad tahay. aanu ku soo dhaweynaynaa cid kasta gacmo furan. Waa la heshiiyey, heshiis baa la qaatay, 17-ka Sebtembar baa lagu heshiiyey. Kaasaana lagu shaqaynayaa, kaasaana Garbahaare ku shaqaynaysaa insha Allahu tacaala. Marka waa guulaysanay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya israacdo, Jubbaland xalaal ah insha Allahu tacaala inaan helno ayaan rajaynaynaa. Sarwadan warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.